68 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta wax ka beddel ku sameeyay xeerka boosaha iyo isgaarsiinta ee wax ka beddelka xeerkan ayaa fudayn doona in shirkado badan ay Soomaaliland keeni doonaan internetkooda. Gudoomiyaha shirkadda Golis Telecom Soomaaliland Aadan Cali Nuur ayaa soo dhaweeyay go'aankaasi isagoona sheegay inay ku taageersan yihiin golaha baarlamaanka Soomaaliland iyo gudoomiye Baashe Maxamed Cade. Waana kan gudoomiyaha Haari Maxaasi ka hadlaya. Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay runtii ka maamule ahaan anagoo ku hadlaya magaca shirkadda Golis Telecom Soomaaliland oo ah maareeyaha guud ee Golis Telecom Soomaaliland. Waxaan runtii aad u soo dhaweynaynaa go'aanka geesinimada leh uu qaatay gudoonka baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax iyo xubnaha baarlamaanka dhammaantood, kaasoo ay maanta xayiraadi kaga qaadeen ama manaboli waxa la yidhaahdo xadhigga internetka aha ee saarnaa baarlamaanka hore loo saaray 15 sano muddo ku siman. Haddii maanta la garowsaday in aanu internetka ama technologygu ku socon karin wax manaboli la yidhaahdo oo loo baahan yahay internetkuna meelo badan dadka ka soo galo, haddii midig go'o in mid kale furnaado, technologyga iyo ay ku xidhan yihiin iyo horumarkuna aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Hawshan waxaan ku ammaanaa baarlamaanka iyo gudoonkiisa hawsha ay maanta qabteen una codeeyeen in xayiraad laga qaado. Waxaan kaloo ku ammaananaa madaxweynaha Soomaaliland oo dibadda ku taameeyey in dalku u baahan yahay horumar, doonayana in loo helo sharciyad lagaga qaado xayiraadda internetka. Madaxweynuhu in badan markii bulshadu ka codsatay bulshada gobolka Sool in xayiraadda laga qaado xadhiggaas oo yaashu yimaadeen uu yidhi arrintaas istufa sharciya insha allahu tacaala loo fasixi doonaa. Waxaan kaloo aad isna ugu ammaanaa wasiirka isgaarsiinta Cabdiweli oo isna runtii wasiirka oo isna ka shaqeeyay hawshaasi muddo badanna ku taameeyay technologyga oo wasaaraddiisu wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga iyaduna in technologyga hor ahaado oo bulshada Soomaaliland technologyadeedu horumaro ayna xayiraadda looga qaado xadhigaha kaybalka ah si ay dad iyo dadka uga soo galaan. Wasiirkana aad iyo aad baan runtii ugu ammaanaynaa arrintaas, waana soo dhaweynana aadna ugu faraxsannahay. Wixii hadda ka dhiman insha allah waxaan rajaynaynaa baarlamaanku inuu raacin doono mar waxaa madaxweynuhuna insha allah saxiixi doono. Cabdiraxmaan Axmed Luun, Kabel TV, Laascaanood. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.